بسم الله الرحمن الرحيم golaha midowga musharaxiinta madaxa banaan ee deegaanka Soomaalidu waxay isugu yimaadeen shir muhiim ah oo ay kaga hadlayeen geedi socodka doorashada toddobaad ee ka socota guud ahaan dalka. Waxaa la ogyahay in guddiga doorashooyinku uu dadaal badan geliyay sidii ay doorashadu u noqon lahayd mid xor ah, nabad ah oo cadaalad ku dhisan. Si kastaba ha ahaatee tan iyo markii ay doorashadu bilaabatay waxaa soo baxay xadgudubyo kala duwan oo ka dhan ah xeerarka iyo nidaamyada doorashada, kuwaas oo inta badan lagu arkayay dhammaan goob doorashooyinka deegaanka Soomaalida. Inkastoo xubnaha midowgu ay marar badan cabashooyin la xiriira arrimahan u gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee heer deegaan iyo kan heer qaranba, ilaa haddana aan wax jawaab ah laga helin. ilaa haddana ay goob doorashooyin kooban oo ay jawaab ka bixiyeen cabashadooda. xadgudubyadani waxay khatar ku yihiin in doorashadu noqoto mid xor ah, nabad ah oo cadaalad ku dhisan, sidoo kalena ay baalmarsan tahay xuquuqda muwaadiniinta ee ah in ay si xor ah wax u doortaan. sidaa darteed midowga musharaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalidu wuxuu go'aansaday inuu soo saaro war-saxaafadeedkan si uu u muujiyo dhibaatooyinka ka jira, si uu ogeysiiyo guddiga doorashooyinka. wuxuu goluhu soo saaray qodobadan soo socda. 1. waxaa lagu xadgudbay nidaamkii kaarbixinta iyadoo kaarashii intii badnayd ugu badnayd ay si sharci darro ah gacanta ugu gashay xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida, iyagoo adeegsanaya shaqaalaha goob doorashooyinka iyo xubnaha dowladda. sidoo kale kaarasha intii shacabka gaadhay laga soo celiyay iyagoo lagu cabsi gelinayo in adeegyada dowladdu ay bixiso laga jari doono. waxaa jira in hantidii dowladda loo adeegsanayo ololaha doorashada, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda iyo nidaamyada u yaalla guddiga doorashooyinka, sida baabuurta dowladda, hoolasha iyo shaqaalaha dowladda, taas oo aan keliya ahayn sharci jabin ee sidoo kale caqabad ku ah tartamayaasha madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaaradka ah. waxaa jira cabsigelin iyo xarig loo geystay musharaxiinta madaxa bannaan iyo taageerayaashooda, taasoo xariggii ugu dambeeyey uu ka dhacay gobollada kale ah Erar oo degmada Fiiq ah iyo gobolka Jarar oo maamulka magaalada Dhagaxbuur ah, kuwaas oo qayb ka mid ah ay weli xidhan yihiin. 4. waxaa jira isku mid ah shaqaalaha guddiga doorashooyinka iyo xisbiga talada haya ee degmooyinka ah, kuwaas oo qaarkood ay yihiin qaraabo u dhow musharaxiinta xisbiga talada haya. taasina waxay sababaysaa in doorashadu noqoto mid cadaaladda ka fog oo aan dimuqraadiyad ahayn. 5. shaqaalaha ku qoran goobaha kaarbixintu waxay intooda badan yihiin shaqaalaha dowladda sida macallimiinta, shaqaalaha caafimaadka iyo maamulada qabaliyada, kuwaas oo xisbiga talada haya uu ku cabsi gelinayo inay ku shaqeeyaan amarrada xisbiga talada haya. sidoo kale waxaa jira hanjabaado iyo xadhig loo geysanayo shaqaalaha guddiga doorashooyinka, qaybna aan ka ahayn shaqaalaha dowladda. waxaa jira 41 kursi oo heer deegaan ah iyo 3 heer federaal ah oo si ku talagal ah loogu baneeyay shakhsiyaad ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee deegaanka Soomaalida ka jira, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda aasaasiga ah ee doorashada. sidoo kalena waxay ka hor imaanaysaa geedi socodka dimuqraadiyadeed ee ah in shacabku doortaan qofka ay rabaan. 7. waxaa jira 116 goob doorasho oo doorashadii lixaad ka tirsanaa deegaanka Soomaalida si sharciga baalmarsanna loo wasgeeyey deegaanka Anfarta, kuwaas oo ilaa hadda uusan xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalidu uusan ka hadlin, sidoo kalena aan u gudbinay guddiga doorashooyinka welina aysan jawaab ka soo bixinin. haddaba goluhu wuxuu baaq u dirayaa guddiga doorashooyinka dalka in la diro guddi baaritaan oo madax bannaan, in dib loogu noqdo xadgudubyada ballaaran ee lagu sameeyey habka kaarbixinta, in la joojiyo isticmaalka khaldan ee hantida dowladda, in la joojiyo cabsigelinta iyo xarigga musharaxiinta madaxa bannaan iyo taageerayaashooda, in shaqaalaha guddiga doorashooyinka ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah oo madax bannaan, in 116 goob doorasho ee sida sharciga baalmarsan loo hoosgeeyey deegaanka Anfarta lagu soo celiyo deegaanka Soomaalida. ururku wuxuu caddeynayaa in haddii doorashadu aysan noqonin mid xor ah, nabad ah oo cadaalad ku dhisan, aysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda guddiga doorashooyinka. xorriyad iyo cadaalad iyo dimuqraadiyad ha jirto, codka shacabka Soomaalidana ha la maqlo, doorasho cadaalad ah ha loo qabto shacabka Soomaalida. ሚያዝያ 18 2018 ዓመተ ምህረት ከጠዋቱ 3 ሰዓት ጅጅጋ ከተማ በአገር አቀፍ በሚካሄደው 7ኛው ሀገራዊ ምርጫ ሂደት ላይ የሶማሌ ክልል የግል እጩዎች ህብረት
አቋም መግለጫ። እንደሚታወቀው በሀገር አቀፍ ደረጃ 7ኛው ሀገራዊ ምርጫ በመካሄድ ላይ ይገኛል። ምርጫው ነፃ፣ ሰላማዊና ፍትሃዊ እንዲሆን ምርጫ ቦርድ ከፍተኛ አስተዋጽኦ እንዳለው በሁሉም ዘንድ የሚታወቅ ነው። ይሁን እንጂ ምርጫ ከተጀመረበት ቀን አንስቶ የተለያዩ የምርጫ ህጎችና ደንቦች ሲጣሱ በአብዛኛው በሶማሌ ክልል ምርጫ ጣቢያዎች ላይ ተስተውለዋል። የህብረቱ አባላት በምርጫው ሂደቱ ላይ ያሉ ችግሮችን በማስረጃ በማስደገፍ እርምትና እርምጃ እንዲወሰድ በተደጋጋሚ ለክልል ምርጫ ቦርድ ቅሬታ ቢያቀርቡም እስካሁን ምርጫ ቦርድ በ6 ምርጫ ጣቢያዎች ብቻ ውሳኔ ሰጥቷል። እነዚህ ጥሰቶች ምርጫው ነፃ፣ ሰላማዊና ፍትሃዊ እንዳይሆን ከማድረጋቸውም በላይ የመራጭ ህዝብ የፈለገውን እጩ የመምረጥ መብት የሚጥሱ ናቸው። ምርጫው ነፃ፣ ሰላማዊ፣ ፍትሃዊ እንዲሆን የሶማሌ ክልል የግል እጩዎች ህብረት ያሉትን ችግሮች ለሚመለከታቸው አካላት ለማሳወቅ ይህን መግለጫ ለማውጣት ወስኗል። መግለጫው ከዚህ በታች የሚቀርቡትን ነጥቦች ያካትታል። አንደኛ፣ በካርድ አሰጣጥ ሂደት ላይ ከፍተኛ ጥሰት ተፈጽሟል። ገዢው ፓርቲ በአብዛኛው ምርጫ ጣቢያዎች የተሰራጩትን የመራጮች ካርድ ቀድሞ ተቀራምቷል። ካርዱን የወሰዱት ግለሰቦች የወሰዳችሁትን ምርጫ ካርድ ለኛ አሳልፋችሁ ካልሰጣችሁ በማለት የመንግስት አገልግሎት እንዳያገኙ ተዝቶባቸዋል። ሁለተኛ፣ የመንግስት ንብረት ለምርጫ ቅስቀሳ አላግባብ መዋል። በስፋት የመንግስት ንብረት ለምርጫ ቅስቀሳ አላግባብ መዋል በስፋት ይስተዋላል። ገዢው ፓርቲ የመንግስት ተሽከርካሪዎች እንደ ላንድ ክሩዘር፣ ባለ 2 ካቢና መኪኖች፣ የመንግስት አዳራሾች እንዲሁም የህዝብ መሰብሰቢያ ቦታዎችን ለምርጫ ቅስቀሳ አውሏል። ይህ የምርጫ ህግን መጣስ ብቻ ሳይሆን ለግል እጩዎች ከፍተኛ የሞራል መሰናክል ነው። ቅሬታ 3 የማስፈራራት ድርጊትና የግል እጩዎች እስር። በአንዳንድ የግል እጩዎች በሐሰተኛ ክስ ቁጥጥር ስር ውለዋል፣ ደጋፊዎቻቸውም ታስሯል። በመጨረሻም በፊቅ ወረዳና በደጋቡር ከተማ የተለያዩ ሰዎች ለእስር ተዳርጓል። በአሁኑ ሰዓትም በደጋቡር ከተማ 3 ሽማግሌዎች ታስሮ ይገኛሉ። አራተኛ፣ የምርጫ ቦርድ ስራ አስፈጻሚዎች ከገዢ ፓርቲ ጋር መቀራረባቸው። የምርጫ ቦርድ ስራ አስፈጻሚዎች ከገዢ ፓርቲ ጋር መቀራረባቸው እንዲሁም በአንዳንድ አካባቢ ከገዢ ፓርቲ እጩዎች ጋራ ቤተሰብ መሆናቸው የምርጫ ጣቢያ ሰራተኞች የምርጫ ካርዶችን በመሰብሰብ ለገዢ ፓርቲ እጩ ተቀማጭ ማድረጋቸው ፍትሃዊ እንዳይሆን አደጋ ላይ ጥሏል። ስድስተኛ፣ በአብዛኛው የምርጫ ጣቢያዎች የተመደቡት የካርድ መዝጋቢዎች የክልል መንግስት ሰራተኞች፣ አስተማሪዎች፣ ጤና ባለሙያዎች እንዲሁም አስተዳዳሪዎች በመሆናቸው ለገዢ ፓርቲ ታማኝ ካልሆናችሁ ስራቸውን እንደሚያጡ ዛቻ ደርሶባቸዋል። በአሁኑ ሰዓትም በምርጫ ጣቢያ የሚሰሩ ሰራተኞች የታሰሩና ዛቻ የደረሰባቸው ይገኛሉ። ሰባተኛ፣ ገዢ ፓርቲ ከተቃዋሚ ፓርቲዎች ጋር በስምምነት 41 ምርጫ ወንበሮችን ለክልል ተቃዋሚ ወንበሮች ከምርጫው በመታቀብ ለተቃዋሚ ፓርቲዎች እንዲሆን ተደርጓል። ይህም ድርጊት ምርጫው ፍትሃዊ እንዳይሆን መሰረታዊ የሆኑትን የምርጫ መሪዎች የሚጥስ የዜጎችን ህገ መንግስታዊ መብት የሚገፋ ዲሞክራሲያዊ ድርጊት ነው። ስምንተኛ፣ በጣም አሳሳቢ ከሆኑት ጉዳዮች አንዱ በሶማሌ ክልል የሚገኙ 116 ምርጫ ጣቢያዎች ያለምንም ህዝበ ውሳኔ ያለምንም ህጋዊ ሂደት ከሶማሌ ክልል ህዝብ ፍቃድ ከሶማሌ ክልል ህዝብ ፍቃድ ውጭ